maalmahan dambe ee mar alla markaan howlgelinay shaybaarkii qaranka waxaan awood u helinaa in nambarada maxaan dhahday mise dadka waxyaalaha lagu garto cudurkani ee ka sheeganaya in aan baarno oo aan si dhaqso ahna run ahaantii jawaabo aan u helno. Taas ayaana keentay sidaad la socotaan maalmahan in nambaradu ay aada arkaysaan inay ziyaadayaan, oo taana ay tahay micnaheedu howlgallada shaybaarka oo run ahaantii maxaan dhahdaa cadadkii annaga hadda kahor positive ahaan u aragnay iyo dadkii ay la xiriireen iyo annagoo la xiriireyna oo aan rabno in qof waliba positive oon aragno, dadka uu la falgalay iyo meelaha uu aaday annagoo daba socono. Taa ayaa keentay in shalayto wasaaradda caafimaadka ay iclaamisay in 9 qofood hadda ma ay positive yihiin. waxaanu rajaynaynaa ilaahay hadduu yiraahdo in ayaguna ilaahay inuu ka kiciyo biidnillaah. annaguna waxa weeyaan dadaalada iyo howlaha aan wadno iyo shaybaarka shaqooyinka uu qabanayo waxa weeyaan in bal sida ugu dhaqsiyaha badan kahortaga wax cudur waxaa laga hortegi karaa xaaladda dhabta ah meeshay taagan tahay mar haddii la ogyahay. haddeer waan ognahay inuu cudurkii waddanka soo gaaray. dadka badankood ee hadda aan 9 shalayto la helay waxa weeyaan waa dad waddanka gudihiisa ku noolaa oo aan mar dhow safar iyo waxba aadin. marka taa waxay micnaheedu tahay in cudurku waddanku joogo oo dadkuna ay isu gudbinayaan. marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay foojignaadaan, inay talooyinka wasaaradda caafimaadkana ay run ahaantii u hoggaansanaadaan. da COVID-19 ah ilaa hadda la sheegayo in kiisaska halka ay marayaan, ma saxba wasaaraddu ma xaqiijin kartaa arrinta iyada? su'aashaada iigu celi ma fahmin. waxaa ilaa hadda wararku ay sheegayaan in kiisaska coronavirus uu marayo tirada dadka laga helay 22 qof. marka arrinta iyada ah sax ma tahay oo wasaaraddu ma noo xaqiijin karaysaa? Absolutely. annagu sideennaba waxaan cilmi ku dhisneyn mise natiijo la helay oo aan lahaynin documentigeeda lahaynin ma sheegno. marka taa ayaan 12 baan horey u sheegnay. shalaytana waxaa kusoo biiray 9 qofood. sidaad la socotaan 22-kaas qofood mid ka mid ah ilaahay u naxariistee waa todobaadka lasoo dhaafuu geeriyooday. hal ka mid ahna waa ka sii daynay meeshii karantiilka oo waa qof bulshadiisa ku dhex jira oo markii 2 jeer ee u dambeysay baaritaanka lagu sambeeyeyna uu negative noqday. sidoo kale wasiir, waxaa jirta in la leeyahay cisbitaallo ama cisbitaal magaalada Muqdisho ku yaalla oo Ordegan Hospital loo yaqaano ayaa irdaha lasugu dhuftay. arrintaa iyada ah sidee bay ku timid? ma garanayo meeshaad macluumaadka ka helaysaan, laakiin anigu information noocaasa ma hayo. isbitaalku wuu shaqaynayaa, bukaanna ayuu hayaa, isbitaalna hadda ma garanayo sida irdaha lasugu dhufanayo macnaha ay ka wadid. laakiin isbitaalka Ordogan waa isbitaal run ahaantii howlo badan ka haya waddanka dhexdiisa, in badanna dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed u dhimiriya. marka annagu waxaan aaminsanahay maanta qalabka isbitaalkaas yaalo iyo dhaqaatiirta uu haysto inay run ahaantii qayb weyn ka qaadanayso maxaan dhahdaa sidii loo caawin lahaa bukaan socodka Soomaaliyeed. waxa warbixinta ama wararkaan hayna waxay sheegeen in 3 dhakhtar oo ka mid ah dadka cisbitaalkaas ka howlgalay lafahaantooda in calaamado hordhaca laga helay oo muujin kara in cudurkaas ay qabaan. marka arrintaa iyada ah marka loo fiiriyo, ma waxaa leedahay waa sidaas oo waa sax mise waxba kama jiraan? in mar alla markii cudurkan COVID-19 adduunka uu kusoo zaa'iday, dadka jiidda hore dagaalka kaga jira waxa weyaan waa bahda caafimaadka ay ugu horeeyaan dhaqaatiirta iyo kalkaaliyayaasha. run ahaantii waxaan dareemaynaa in dadkaasi ay iyagoon hubkii ku filnaana ayan haysanin inay dagaal adag ay ku jiraan. waanu ku boorinaynaa hawsha ay hayaan. waxaana leenahay ilaahay jazaakum allahu khayr baanu leenahay, annaguna waa garab taagannahay, waa suuragal. laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay iyadoo ay dad badani sheegan karaan, ay dhihi karaan aniga arrimahan baan isku arkaa, mise calaamadihii lagu yaqiino cudurka ayaa iga muuqda, taa micnaheedu ma ahan in ay caddaatay inuu qofkaasi qabo. marka kama hadli karno qof aan la caddaynin mise shaybaarka uusan sheegin natiijadiisa.
waxaad ii sheegtaa wasiir, marka loo fiiriyo cisbitaalka waxaa tiri meel lagu xiran ma ogi, ma noqon karitaa taa macnaheeda in cisbitaalka howlihii kale uu hayo la joojiyey qaybaha emergency-ga iyo ICU-ga si loo isticmaalana? Maxaan ku raadaa aad sidaas ku talisaan adinka? Anan aniga dhihin hadda kuma dhihi karo, waxaan wasaaradda go-aan kaga gaarinna ma sheegi karo, ma jiraan waxyaalaha adiga hadda aad sheegaysid. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay cudurkan COVID 19 annaga waxaan kula dagaalannaa oo aan u astaynay isbitaalka Martini, isbitaalada kale bukaanada taga ee run ahaantii calaamadaha COVID isku arkana waxaa loo soo referral gareeyaa isbitaalka Martini. Marka hadda xamar Muqdisho dhexdeed waxa aan haynaa waa Martini, isbitaalada kalena bukaan socodyada kale ee cudurada kale dhibaatooyinka kala qaba ee Soomaaliyeed ayay la tacaalayaan. Marka ma jirtaa ilaa iyo hadda goob kale oo aan Martini ahayn oo dowladdu u astaysay in lagu karantiilo dadka laga helo caabuqa corona? Walaal, sidaad la socotid, Martini waxaa ka horreeyay goob dry portiga la yihaahdo, mise meesha dekedda qalan la yihaahdo, airborka u dhow, oo run ahaantii aan teendhooyin iyo qalab aan meesha dhignay, oo run ahaantii iyaguna qayb ay ka yihiin diyaar garowga dowladda federaalk Soomaaliya ay u diyaar garoobayso la dagaalanka caabuqan ee COVID 19. Marka waxa marxalad waliba meel bay joogtaa, maalinba meel baan maraynaa, ilaa hadduu yiraahdo haddii ay dee xaaladdu ay sidan ahaatana waa alxamdulilah, hadday wax soo zaa'idaanna dowladda qorsho ayay ka leedahay oo arrimahaas ku aadan, oo sidii mar waliba marxadda meeshay ay joogto ayaan tallaabadeeda qaadaynaa. Tan iyo markii caabuqan ama cudurkan uu soo baxay, waxaan ognahay dowladda Soomaaliya in hawadii ay jirtay maxaan kuraa, sidoo kale xuduudaha dalkan waa xaranta ay tiri, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan dalalka caabuqa laga soo sheegay Kenya waa qayb ay ka tahay, Ethiopiana sidoo kale waa ka mid, welina qaadkii magaalada waa lagu arkaya. Arrintaa iyada ah adinku ma ka shirteen oo dowladda dhexe xukuumadda haddaad tihiin ma ka hadasheen? Go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay waa mid lagu ammaano, in lagu ammaanana mudan run ahaantii. Waxa weyn, waxaan ugu horreynay dowladaha Afrika ee joojiyay diyaaradaha waddanka soo galaya xuduudahan xirtay. Runtii waa wax tallaabadii ugu horreysay oo wasaaradda caafimaadkuna ay ku talisay hoggaanka siyaasadeed ee waddankana qaatay. Marka sidaad la socotaan run ahaantii wax weynna way ka geysatay, run ahaanti qayb weynay ka geysatay maanta marxaladda aan marayna iyo la dagaalanka cudurkani. Waxaana rajeyneynaa Ilaahay hadduu yiraahdo tallaabooyinka kale ee dowladdu qaadaysana in loo hoggaansanaado. Sida aad sheegtayna dee adugu ganacsada waa ganacsada un meel un buujid u helayaa oo kasoo maraya, laakiin annagu waxa muhiimadda meesha ay taallo oo annagana aan kalsooni weyn ku qabno waxay tahay shacabka Soomaaliyeed wacyiga u leh arrintan. Cudurkani xuduud ma lahan, cudurkani maxaan raaday si sahal buu kugu soo gelayaa. Marka idinka ayaan idinka codsanaynaa inaad naga caawisaan. Ma garanayo qofka ku iibinayo waxyaalaha aad sheegtay suuqyada meel uu ka heli karo mana garan karno, laakiinse iyagoo dhanna waxaan leenahay dhibaatadu waa dhibaato dhab ah. Cudurka ummaddan hadda aan rabno inaan ka hortagnana ha u sababina inuu waddanka uu ku fido. Qayb ka qaata maxaarada la dagaalanka cudurkan, qof waliba ganacsada ha noqdo, qofkii ha noqdo muwaadanka caadiga ah, maxaan dhahdaa qof waliba, annaga waxaan aaminsannahay in haddii annagoo dhan oo wada midaysan aan meel ugu soo wada jeesano inaan run ahaantii wax badan aan ka qaban karno dhibaatooyinka cudurkan. Waxaad ii sheegtay in shay baarkii qaranka la howlgeliyey kiisaska hadda la baarayna maxaan ku raadaa lagu xaqiijiyey isaga, kalsooni inta in la-eg baa lagu qabi karaa? Sidaa la soconna dowladda qalabkii ay dalbatay weli ma soo gaarin, laakiin sidee lagu kalsoonaan karaa baad naleedahay wasiir? Maxaad noo sheegi kartaa oo faahfaahina? Walaal, sidaad la socotid, shay baarka in muddo ah waxaa socday baaritaano iyo testooyin oo lagu waday. Marka waxa weyn muddo ayaa arrintani soo socotay oo arrin maanta bilaabatay ma ahan. Dowladda mar alaale ay markii ay cudurkani adduunka ku soo biiray hawsha ugu horreysa ay qabanaysa waxay tahay siday u ogaan lahayd maxaan dhahday sidii xaaladda waddanka siday tahay. Marka shaybaarkani, shaybaar maanta iyo shalay shaqada buu bilaabay ma ahane, shaqada horey buu hayay, laakiin haddeer run ahaantii kalsooni nagu filan baan haynaa. Sidoo kalena intaa kaliya kuma dayno, waxaanu samaynaa baaritaan dheeri ah oo run ahaantii dad khubaro kale oo waddamo kale joogana naga la xiriiro arrimahan iyagana naga caawiya.
marka taa waxay ku tusinaysaa waxay tahay inaan rabno xaqiiqda jirta inaan hoos tagno ogaano dhabta siday tahay. Marka si walbay taa waan ka shaqaynaynaa arrintan. Waa yahay wasiir adoo mahadsanana oo gabagabada joognaa aaway qalabkii dowladdu ay dalbatay ay wasaaraddu ay sheegtay in muddo 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc uu kusoo gaari doono wasaaradda si dibadda aan loogu baahan in kiisaskan loogu soo baaro. Sidaan mar horena sheegnay qalabka qaarkiisii wana soo gaaray oo waxaaba ka mid ah shaybaarka hadda shaqaynayood la socotid run ahaantii qalab kale oo adkaynaya hawshada sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay inayna soo gaareen haddeerna weli waxaan hawsha gacanta noogu jirta ay tahay inaan sugayno qalabkii kale aan ka dalbanay dibadda oo weli ilaahay hadduu yidhaahdo aan rajaynayno mar dhow iyagana sidoo kale inay gacanta noo soo galaan. Waayahay wasaaradda caafimaadku waxay ku talisay dadka Soomaaliyeed in guryahooda ay joogaan bannaanada iyo meelaha la isugu imaado iyo kulli in markaa la joojiyo. Budgetka waxaad noo sheegtaa wasaaraddu ay u qorshaysay la dagaalanka caabuqa coronavirus, ilaa hadda ma noo sheegi kartaa miisaaniyad dhab ah oo dejisan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha iska kaashanay la dagaalanka arrinkan ba ay meel u dhigaan? Wasaaradda caafimaadka budget ay dejiso oo arrintaa ku saabsan ma jiro, laakiin waxaa jira in ay la tashiyo samaysay oo ay istaraatiijiya iyo wadatashi laga sameeyey waxa loo malayn karo in cudurkani aan ugu hortegi karno. Lacag baa laysla gartay oo ilaa iyo 57 milyan ah sidaan hore u sheegnay, oo aan weli soo xaroonin intooda badan oo aanan weli maxaan raday ka sugayno dadka samafalayaasha adduunka oo aan hubno aana rajaynayno samafalayaasha Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeedna run ahaantii inay qayb ka qaataan aan rabno. Sidaad la socotidna dowladda federaalka Soomaaliya mar allaala markii ay arrintani kusoo zaa'iday waddanka ay arkeen ra-iisul wasaaraha waa tuu ku dhawaaqay in budget gaar ah loo dejinayo oo arrintani ku saabsan, taasaana qayb ka qaadatay run ahaantii qalabka maanta aan haysano iyo qalabka aan hadda sugayno inuu nasoo gaaro in aan xitaa dalbanno. Marka dadaalada socda waa aad bay u ballaaran yihiin nambar ahaan iyo waxaaba kasii xoog badan oo kasii rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ay rabto in cudurkani uusan soo gaarin oo ay kala dagaalamaan jiid hore. Asan tahay Maxamed Saciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waa ku mahad celinaya mudane wasiir waqtigaaga aniga iyo daawadayaasha barnaamijka la socda. Inta oo dhan dadaalada ay wadaan run ahaantii cudurkan ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu wacyigelinayaan waana ku mahadsan tihiin. Intii meeshiinana kasii wadaan leenahay, cudurkani luqad ma yaqaano, cudurkani mucaarad ma yaqaan, maxaafid ma yaqaan, waa cudur dadkoo dhan wada reebanaya. Soomaaliya oo dhan inay hal meel ugu soo wada jeesato maanta aan u baahannahay, waana ku mahadsan tihiin dadaaladiina walaalayaal.